kulanti wacan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaanba kuna soo dhawaada qaybtii 22aad ee sheekadii halkudhigeedu ahayd garjacayl hal la qaado. No. I don't think like that wallahi. Ma ka helin arintan aan ma fahmin. hadalkeeda ayaa sida ah dhinaca kale Faysal waxa uu istusayay gabadhii ay isku fiicnaayeen bariyahan inay dhinaca kale u guurtay oo aysan baxagiisaba u soo jeedin wuxuu ka sameeyay uusan garanin arinteeda inay la yaab tahay maxaan ka sameeyaa islaantan shalay hadaan baahnaa maanta waxbaan haystaa iyadiiba ismacna isbilowday kolay ayadan ka horsugaya haday boodana arag haday yeeshaan arag asna dhinac kale u fikray ayana dhinac u fikraysay markale Faysal maalmahan waa la yaabanahay runtii wax ku dhacay Faadumo waxaan ka dareemayaa isbedel aanan horay ugu aqoon adduunyadan wallahi yani wajiye kala duwan bay leedahay oo runtii mararka qaar ka yaabinayo shalay marka aan waxa la'aanta ahaa jacaylkeena iyo kalsoonideena Faadumo meel sare mareysay hadda oo aan yani lacag helay oo aan shaqaysto alxamdulillah aanan yani kafaalo qaadi karo noloshayda iyo tan qoyskayga waxaad moodaa in Faadumo isbedel aan ka dareemay runtii waana maqlayay wiilkii adeerkeed dhalay ee la lahaa waa baadiyaha in la igu yiri yani waa ninkan asada ah oo dibadda ka yimid oo ma aragtay waayahan waa wada socdeen marka ma sheegi karo laakiin waxaan rajeynayaa in kalsoonidii iyo jacaylkii muddada dheer aan isla soo qaadanay anigii Faadumo aysan yani lacag iyo adduunyo aysan ku doorsanayn hey sheekadoodu sidaas ay ahayd way soo socotay oo baabuur bay soo raacday hees macaan baa ka socotay ahlan wa sahlan daahir adigaan ku daartay daahir iyo sheeka ka socotay waliba hees aad u macaan bay ahayd taas bay dhegta la raacisay maskaxdeeduna guux badan baa ka baxisay heestuna waxay ahayd ahlan wa sahlan daahir aniga diyaare daahir an istadahayne daahir dhinaca kale gabadhii filsan ahayd hawshii loo diray mar haddii soo qaban weysay waxay istiri hawl haddii qalqalooc gasho waxay qalqaloocaha wax laga weydiiyaa gooyow shaceeb iyo kii juunahay meel isla fadhiyo ayay dhexda dig uga soo jiray waa dhex fadhiisatay waxay bilowday inay qorshiga u soo bandhigto arrinkan ay af u bixiyaan juuni bay hadalkii u bilowday ayadoo uga sheekaynaysa batoolo xaaladda haysato iyo meesha ay sheekadu marayso iyo sida la rabay in loo furdaamiyo waaba sheeko uu sugayay ilaan abuurkeedii iyo bilowgeedii baa isaga lahaay juuni see tahay saaka waa isla joogtiin idinka dhamaaye see tihiin bal filsanaani waa bakaayaab meeshaani fadhiista maxaa u timaadaa niyo aad horta qorsho socdaataa moogtahay ani marka adigu soo raadinayo waa maraan waxaa meela u dhiga waaye aan wado bariyaha adaa ku jajaclaa anda waa soo yaabanahay warka isii adna waa laysku kaa haystaa sheekada waa la socdaa kii jaaga dhaariya hadda intii u soo maray haye u soo dhahayo xaaji lugoya u tagi filsana laysoo sii beentiis waaye misla tagtan horta ana u socday soo u socday jidka isku aragna waa israacnay yaa goyo sheekada waxaa ka jiraya horaa loo yiri timir lafaa ku jirta ma isla gashaa xafiiska waa isla galnahaa أصعب وكل مقلوسة. أجين المضاد مثل أجين. حفيزك مثل كرسي مثل فريسة. لما كرسي أقل فريسة. يا. مجددا مع شيء كذا سنتين مع ينقول شيء وسو. قال في السنة هذا سود أنا كوب إلهي وينه واحد أنت نقولك نقدر ميسي مرت أسرت إنه أفوت في السنة. وابس لقى شماش واقف أفكار بشغل حد فلسن شاكدي وسعت بدنا شاك مرك تاس قرار أنا هدرتان شاكا وسعودي تاسي قرافة هاوا أوغا إنو يدي شيء واي تقولها أبو معانو حلقة واكور الرياهاي إيه كاس أدلة إيشاك باني وليجي معركي مو هو أنا فيصل جعله حداس انت مصامر أساء جعل كاس أدلة فيصل جعل ها ونو كان ينجعلنا حاج القوين جعلها نك شاك هذا صار شاك بو مراد كذا نيو شاكا كو هايا سودي قبل أدرك حاجة شاكا كو هايا ايدين جون شاكا ايدين هايا ما يتحذر بس أنا كم كدرنا ما ساسنا لازكو كوبين قويو السنة وحلو رادنا قويو أدورك ومقلوس أبواب كوشي قويا ما اسكري ستي لكن أو حلين ربع في السومالي إن للتوسية
هاي الشيكة هي شيكة إذن هاي كلنا واحدين كربا إن إلى التلسين ساسان كربا waxay iida ogtahay waa madhees waxay iida samayso maxay dhahday qolko ani asiyo is ogna madheeno في السنة إنك دافع كبرينا gooyo sheekadu waa idin wadaa adii masugu meherlaaw maa tahay قال كما يفداد مفدد لك حولا gabadhii batuulo aheed oo adeerkay u dhalay duqii ma aroos horta ma aroosin duqa arooskiisa ku wareersanaa maxaa la siinaa xaaji lugooyo u tagaayo ad xaaji lugooyo u tagay ani waayada xaaji lugooyo u tagaayo maxaan dhahaa gabadhaada batuulo ah waxaa rabo duq muriidi afka dhahaya isku yeela adiga yaa markaas dhaha xaaji lugooyo anoo socdo oo fiyow asaas dhahayo ad miili jire oo dhahayo adoo dhinac taagan dhaha miili jire haddaa ku dhinac istaaga ma dhehe haddaa dhinac istaagto filsanaa sheekada iisoo dhiibtaan dhaha maxaa adi ma ii dhehe waa kuu dhaha ani wuxuu afka kasoo bixiyo aala ahay sheekada wax af ani batuulo hadda ana ii wakiilatay inaa xaaji lugooyo u sheego laakiin wejigiis markiin soo arka waa kasoo noqday sheeka macanaa ku hayo haye ani gooyo iyo shacaabi kulligeenna wad haye unakaaba saacadaan laga bilaabo erga ah haye waa kay duq muriidiyaa ka socotiin duq muriidi ma ka socono hee unakaa iska socono batuulo maa ka soconaa batuulana ma ka socono maxaa ka rabnaa marka xaaji lugooyo sheekada sheegi waan kuu sheegaynaa dhahna taa ka keentay sheekada hadduu dhahna sheekada maxaan ka keenay gabdhahada afkooda sheekadaas waxaan ka keenay aniga warka wax ma qari aqaani haye waxaan ka keenay gabarteena filsan walaashana filsan gabarteed adeerka u tahay sheekadaas afkeeda way kasoo bixi waysi laakiin unak waxaan u saracna inaan geesi ka dhigno kuu falanqayna xaaji sheekada inaan way kacan ka dhignaana anaga filsanna waxaa soo dirsatay batuulo ها batuulana waxaa soo dirsatay duq muriidi war fiican waa sheekada duq muriidina maxaa ku dhaliye جوني أنا شق مكله أنا شق مكله كل واحد هذا قدم بلا وجوده أنا من اللي عندي سايمها من قدي ديس لما استري أدرت ما كان هاي أنا بيحبرك شيء على أنا جوني صاحب كيجي وأنا الشيك كذا لما استرنا أنا كقرب كوسين في السنة وأنا ها قرق توصل أنا كأنه ده حاجة مقص واو نقصوا هذا بطولنا عوضنا في السنة أنا بتلنا شكل ساتكم معاي ها بطول صبح علينا ودنا سعد حاجة قولوا بجواب بطولنا وجوابته سوق صعب الشباب هنا جملة أو كتر من الشملة صباحا نوذية نوضة يا رجال أنت حاجة لقول اسمع حاجة لقول ما قلت لك